حكومada federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in gudigii xaqiiqda raadinta ee loo xilsaaray arrimaha khilaafka Soomaaliya iyo Kenya iyo xaaladaha ka jira xuduudka labada dal ay ka been sheegeen halka uu salka ku hayo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxeeya gudiga oo ka koobnaa lix xubnood oo ka socda dawladda Djibouti iyo xubno ka tirsan urur goboleedka Egad ayaa dawladda Djibouti waxa ay u xilsaartay in lagu ogaado xaaladda ka jirta xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca gobolka Gedo ee sababay khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ayaa waxa uu sheegay in gudiga ay noqdeen kuwo hal dhinaca oo gudbiyay hadallo ay ka soo xigteen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya Monica Juma, kaasi oo dawladda Soomaaliya ku noqday ama kaag, isaga oo gudiga ku eedeeyay in ay dhowr jeer ku laablaabteen Kenya isla markaana ay diideen in la geeyo degmada Baladaxaawo. Wasiirka warfaafinta oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyay qodobada ay gudiga xaqiiqda raadinta ahaa u gudbiyeen, isaga oo sheegay in ay ahaayeen kuwo ay ka soo xigteen hal dhinac waxaana ka mid ahaa kow in tabashooyinkii ay dawladda Soomaaliya ka gudbisay Kenya ay dhammaantood yihiin kuwo aan waxba ka jirin, in ku xadgud labo in ku xadgudubka diyaaradaha Kenya ee hawada Soomaaliya ay Soomaaliya ku sheegeen in ay qaldan tahay oo aysan u kala saarin diyaaradaha xamuulka qaada iyo kuwa rakaabka caadiga ah. Saddex, in ciidamada Kenya aysan ku soo xadgudbin dhulka Soomaaliya gaar ahaan dhinaca xuduudka iyada oo la og yahay in ciidamo Kenyan ah oo ka tirsan AMISOM in ay joogaan gudaha Soomaaliya. Afar, in arrinta khilaafka keentay ee xiriirka loogu jiray Kenya uu salka ku hayo arrimo hore oo ka dhaxeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Shan, in ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM ka bixin deegaano muhiim ah sida Fafaxduun, Busaar iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo dad Soomaaliyeedna lagu dhibaatay. Waxa uu sidoo kale ta sheegay wasiirka in dawladda Soomaaliya ay aad u soo dhaweynaysay markii gudiga la sameeyay balse qodobada iyo waliba natiijada ay soo saareen aysan ku qanacsanayn isla markaana ay ku noqotay fajax iyo dhabanahays. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ma shaacinin go'aanka ay dawladda Soomaaliya qaadan doonto maadaama aysan ku qancin go'aanka gudiga, isaga oo sheegay in ay rajo ka qabaan inay gudiga iyo dawladda Djibouti raaligelin ka bixin doonaan go'aankan ay soo saareen. Dawladda Djibouti ayaa waxa ay ka mid tahay dawladaha taageera dawladnimada Soomaaliya waxaana degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ka jooga ciidamo ku hawlgala magaca AMISOM iyada oo aan loogeyn jawaabta ay dawladda Jamhuuriyadda Djibouti ka bixin doonto eedaynta uga timid dawladda Soomaaliya.